ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay saddex qof oo ku eedaysan in ay la shaqeeyaan xarakada Al-Shabaab. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay baaris ku wado saddex qof oo lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Hay-adda dambe baarista dalka Kenya ayaa sheegtay in saddex qof laga soo qabtay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadib markii lagu eedeeyay shabaabnimo. Sarkaal ka tirsan hay-adda dambe baarista ismaamulka Mandera ayaa sheegay in dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen in kooxo hubaysan ay ku sugan yihiin deegaanka oo siimaada Mandera, kadibna ay soo qabteen ciidamada ammaanka saddexdaasi qof. Waxaa ku jira saddexda qof haween ee la sheegay in ay hubka u qarin jirtay rag la tuhmayo. Xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro joogto ah ku qaaday deegaanka ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana dhowr jeer ay dileen xubno ka tirsan booliska. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.